aan ku bilowno magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda dawladda oo dhinaca iyo axsaabta siyaasadda dalka madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan aan caadi ahayn la yeeshay ra'iisul wasaare xasan cali qeyre iyo qaar ka mid ah xubnihiisa ugu dhowdhow waxaana ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka wararka aynu ka helayno filo Soomaaliya ayaa sheegaya in kulankan si gaar ah loogu falanqeeyay arrimaha doorashada iyo go'aanka dowladda ee warkii ka soo baxay guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya Xalimi yar ee gudoomiyaha guddiga ayaa sheegtay in muddo dheeraad ah ay u baahan tahay si ay doorasho qof iyo cod ah dalka uga dhacdo madaxda dowladda ayaana isku raacay in laga shaqeeyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha uu u baahan yahay guddigan si doorasho xalaal ah ay uga dhacdo dalka waxaa jira warar si weyn saxaafadda u qabsaday 24 saac ee la soo dhaafay kaas oo sheegaya in ra'iisul wasaare qeyre uu ku baxayo sida wararku ay sheegayaan isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhacaya taas oo muddo kordhin lagu sameynayo hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya warkan oo aynu ku sameynay baaritaan dheeraad ah ayaa sheegaysa in dawladdu ay dalbatay in xukuumadda ra'iisul wasaare qeyre loo daayo hawsha ay wadaan si loo dhameystiro howlaha dhexda u maraya ee ay ugu horeyso hawsha doorashooyinka war kale oo aan ka helnay xafiiska ra'iisul wasaare qeyre ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare qeyre ay isku wanaagsan yihiin haddii uu isbeddel dhacayana uu noqon doono mid labada dhinacba ay raalli ka yihiin oo aysan jiri doonin wax khilaaf ah si la mid ah sidii dowladii hore lagu bartay si kastaba dad si dhow ugu dhow xafiisyada dowladda ayaa horey suuqa u geliyay inuu jiro khilaaf madaxda ka dhexeeya laakiin warkan ayaa ah mid keliya ee lagu mashquulinayo siyaasiyiinta dowladda ku kacsan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare qeyre ayaa tan iyo markii dowladdan la dhisay xiriir adag markaasi lahaa taas oo keentay in shaqada dowladdu ay si adag u socoto dowladda ayaa khilaafka ugu xoogan kala kulantay maamul goboleedyada waxaana baaqday shir dhowaan la filayay inuu ku qabsamo muqdisho taas oo beddelkeeda madaxda maamul goboleedyada ay hadda ku ballansan yihiin magaalada dhuusmareeb ee xarunta galmudug dowladda soomaaliya ayaa ku kalsoon in kulankaas ay ka soo bixi karaan qodobo wax ku ool ah maadaama maamulada qaar ay la dhacsan yihiin qaabka dowladdu wax wado wararka aynu hore markaas u helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya aysan marnaba doonayn in ay awoodi doorashada lagu wareejiyo maamul goboleedyada taa beddelkeedana ay ka shaqeynayso in arrimahaasi looga dambeeyo dowladda dhexe ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo dhowaan hadligay ayaa sheegay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin rag yar oo uu ula jeedo madaxda maamul goboleedyada oo markaasi loo hoos tago dadaalada iyo howlaha dalka guud ahaantiisa madaxweynaha iyo baarlamaaniga laakiin baysku uu yahay baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen iyagoo ka wakiila golaha shacabka ay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u eegmadaa ra'iisul wasaare ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad intaasoo dhan marjacood min madaxweyne ra'iisul wasaare xukuumad marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka accountable yihiin baseka siyaasadda Soomaaliya marka siyaasadda Soomaaliya waxa haga baarlamaanka waa nidaam baarlamaaniya golaha shacabku budug weyn buu ka yahay aasaas dowladnimadeena baarlamaanka oo ah saldhig u ah marjaca sharcigu uu ka soo baxo awoodnimada lagu helaa waa isaga dunida aynu ku matalnaa waa isaga marjaca aynu ku noqonaa waa isaga budiga saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeenuba waa baarlamaanka marka wax la aqbali karo ma aha in markasta marka baarlamaanka yimaado la yiraa saddex sano markuu shaqeeyo albaabada ha loo xiro waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna habeenadii dhowe siday u shaqeeyeen waynu ogeyn markii makhribkii rawaxaan waa isu imanayeen ilaa habeenkii bay shaqeynayeen shaqooyin baa idin yaal baarlamaan baa tiin dastuurkaa saldhigu oo shuruucda dalka ugu sarreeya hay-adda dowladnimada ugu sarreysaana waa idinka ha aqbalina in la yidhiidaa saddex sano markaa jirtaan kala taga toban ninna masiirka dalka ha metelaan toban nin sharciyad dejiyayaasha ha noqdaan toban nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan
هذا الكلام هذي قولت أيها أمغدا فرين أدق أو كسعته مدحدا مامور قولت يدا داد بدن أيانا أفسيري إن أو مركاسي سيكال ليرين أيوه لبدا دينا لانكا كالاسي يسين تمعارد كاه أو أي وهريان مدحوين ياشي أخري أيها كلما إزدب جوغا كاوضا مغالا دا مقدشو وراركا إنو حد دهلي إنو أيها شيقيا إن حسن شيق محمودي الشيخ شريف شيق أحمد مدحوين ياشي أخري سوماليا كلما اللقاتين وضياش لغنكا بيلاه مدلود أو أي كلاح اللين حالة دا سياسة داد إدالك أمريو كلن كان سيدو كلي وحاكا قيب قلي حلبان عبدو قادر عصب العالي سياسين تن ايانا هوقان كدقن كباشو مدلود غار هان امام محمد يوسف امام ايو سيدو كلي وغاس محمود علي وغاس عبدولي كلاحظ لي اريمها سياسة دا سوماليا دعونيو هوري ايه سوماليا شريف شيق احمد اهن بدوميا مدرشا حزبية دا قران ايا شيقي ان كلن كا سيقود لوغاها لي اريمها دورو شوينكا iyo shirka beesha mudulood ee lagu dhawaaqay inuu ku qabsoomi doono magaalada Muqdisho wararka kale oo aynu ka helayno ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynayaashi hore ee dalka ay ka shaqeynayaan sidii loo bedeli lahaa xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaare qeyre hadii dawladda madaxweyne Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waxa uu rabaa 2 sano oo muddo kordhin ah marka madaxweynayaashi hore waxa ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo golaha fulinta gaar ahaan ra'iisul wasaare iyo xukuumadiisa si 2 sano ee soo socota loogu diyaariyo doorasho dalka inay ka dhacdo sidaas ayaana ka soo xigannay siyaasiyiin qayb ka madaxa xisbiyada qaran ee uu hoggaamiyo Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud inkastoo warkan aanan laga hayn markaasii madaxda dawladda haddana siyaasiyiinta ayaa la soo sheegaya in xilka ra'iisul wasaaraha ay la doonayaan Abdul Qadir Cusub Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dhawaan ayay ahayd markii gudoonka golaha shacabka iyo xisbiyada siyaasadda dalka ay kulmeen qodobada ay isla meeligeenna waxa ka mid ahayd in dalka doorasho ay ka dhacdo laakiin sida muuqata baarlamaanka oo wax ka yar 8 bil uu u harsan yahay waxa ku adag in xilligaasi doorasho lagu qabto hadaba wararka ku soo kordha arrimaha siyaasadda ee dalka barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allah markana hadii aanu fiirino wararkeena kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka online-ka uga qayb galay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo qoto dheer kaasi oo uu ku saleysan buu yiri xushmad iyo wada faa'iideysi labada dhinac ah taariikhda asriga ah Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalkii ugu horeeyay ee bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Shiinaha waxaan xaqiijinaynaa inaan xushmeyno midnimada qaran madax bannaanida iyo sharafka dhuleed ee Shiinaha wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidaas sheegay wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale shalay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhi Lijian oo shalay shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Beijing ku sheegay in Shiinaha ay si xoogan uga soo horjeedaan saameynta hay'ado rasmi ah ama nooc kasta oo isweydaarsi rasmi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Taiwan iyo Soomaaliland Zhi Jian ayaa sidoo kale farriin ammaan ah u soo jeediyay talaabada ay qaaday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland ayaa warar afka ku qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isagoo jeedinaya khudbadiisa bilaha ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isniintii shalay tahay ayuu ku sheegay in gudoomiye Mursal uu kula yaabay in uu gala horkeeno qodobba aan wanaagsanayn oo maalmihii la soo dhaafay ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen qodobada uu madaxweyne Dani ka hadlay waxaa ka mid ah matalaadda magaalada Muqdisho ee ku yeelanaysa aqalka sare in kuraasta baarlamaanka aqalka hoose la asteeyo oo la sheego deegaanada kuraasta la dhigayo iyo qodobba kale waxana hadalladiisa ka mid ahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaa runtii maalmihii u dambeeyay yaable in gudoonka golaha shacabka oo si cad u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka aqalka sare waxba kuma leh annaga asxaan u sameyn jirno u yeeri jirno waa hadal duuban oo jira waxaan ka xumahay gudoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isna qaarnay fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirtaa iyo inuu dad kale leeyahay garan maayo fahamna ma aha saas leeyahay waa aqoon darro kuma tuhmaayo laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn
حيالي برلمان كصومالي ولا بأقل أقل هوس أي أقل سرة أو سكر جوكتينا هي مركا حرركو وحكا إيمان كران أقل كوس وحكا إيمان كران أقل كسر وحكا إيمان كران حكومة وحكا إيمان كران تدوينا سيد الدستور كقرن لكن حرركو مركا الأنصحين أيو أقل كوس مركو أنصحيه وينو أقل كسر وجود بيا وحكا بدل كسمية أما سيدي سكوافقة مركز أي كدب العليا أو مركز مدحونه وقصو صارا ماركتي كاسنا وحوها داود يال مدحوينها مامولك بوتلان سعيد عبد الله الدني وقدم بينتينا وقاميها حزب قوذي جر ايا وقباقي دولة فدرالكا الصومالية ان ايسان اسكردي بن قدر او ساحيب لو لا دولة مدحوين محمد عبد الله فرماجو وقاميو عبد الرحمن عبد الشكور ايا كشكي سيدا يسكو لحم المين الصومالي قدر يسوغو تلمامي ان ارنتاسي اي تهايمد اموناك سنين سو الله اللي مد كميدة تلفزيون هذا الصومالي ده إلا ده هاي أيه وحى وقدر كي إديه إن التاجرته والرضا بدل كي دولة ده تاجر اللي هيد وحى وتصالح سوقاتي إن عاصمة ده قدر الدوحة أي حفيز كل يهين والرضا طالبان حماس يقوى كلا وحى هذا الكيس كيس هذا يا حلي أي الصومالية إسبهيس لتها قدر إيه تركي أو إسبهيس وين وجميع أو كسهور كذا فعل هذا قار كميدة دلالك عربته أي كوضان دلال أي كتيرتو الصومالية يمن ليبيا إيه ودمك على أول قد باتينيو لعكتا دلالك عربتا إيه هبك أي شركة البيت كسو يبسدان.